السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام بلشان صوماليات ملك السؤال جوكتان إيسا كستو عدنا طاوان إيسان كسو الرواد وردك دك أحب ونك السوق غاري قبالك بالقدود أما الدولة قبالتك قلمت إذا ما حيوك دالك صوماليات يكو الديغانك أي قول لويت قدها وقلاي دك ماذا وبحو أي قبالك بالقدود إذا ما داني أو كرنقا قي ديغانك الغرف أي إمنك كجرة قدها دك ماذا وبحو سيدا الأخبارتا كوالي ciidan kani wuxuu waayay halkan ku sugnaa degmada maxaas waa ciidamo wato ninka la yiraahdo taliye ismaaciil abdi malik ciidamadani waxa weeye waxay si buuxda goor loo wada wareegeen degmada waxo nimanka gixisada ahna magaalada jidadka laga soo galo ayay miinooyin aad u tiro badan ku aaseen waxaana ciidamadu iminka ku mashquulsan yihiin sidii ay u saari lahaayeen miinada arga gixisadu ku aastay dhulka nimankii arga gixisada ahaa انت ان كور قبنو اسمي دفاعي المقال دانا وي اساقا عراري انت اسي وحاوي انت نقصو قارتي وبح لانك كلا دقمد اهذا يبال واحد سو قاري حلبانو وهو قامل يو حلبان محمد ابوكر علي جعفر وعاكلا حلبان الله سي كمدا حلبان حسين محمد شغنور حلبان الفائس محمد جيتا يو وحاكلا اساقنا الله سعودة قدومي هذي قمد البور نور حسن قوتا een xildhibaanadaas oo iyaguna ciidamo aad u tiro badan wata ayaa ku sugan iminka degmada Aadan Jabaal waxayna doonayaan iyaguna insha Allah ta'ala in ay markaasi ka qayb qaataan dib xoreynta iyo qabashada degmooyinka Caalmuur iyo Galhanaari sidoo kale ciidamo iyaguna ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay iyaguna ka soo dhaqaaqeen deegaanka Cali Jabaal agihiisa waxayna iyaguna ku wajahan yihiin magaalada Xuseeni oo insha Allah ta'ala la rajaynayo inay isla maanta la wareegi doonaan dhanka kale degmada dhuusamare ama caasimadda Galmudug waxaa xalay iyo shalay galab ka dhaqaaqay ciidamo u badan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed soo kale ay ku jiraan ciidamada deegaanka ee beesha Dudubleed ciidamadaasina waxay iyaguna ku wajahan yihiin deegaanada Caalahale iyo meesha la yiraahdo Algas waxaana la rajaynayaa isla maanta in ay deegaano cusub qaban doonaan waxa weeye nimankii argagixisada ahaa afar takaad ayaa looga soo socdaa waxa la doonayana waxa weeye dhulka ay ku sugan yihiin in laga faramarujiyo iyaguna waxa weeye howl bay qabsadeen oo nimankii muxuu ahaa masaajidada ka istaagi jiray dadka qabyaalada kala diriir jiray waxa weeye maanta qabyaaladii ayay kaashanayaan waxaan xusuusanaa argagixisada oo tiraahda nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri dacuuha fa innaha mumtina xadiidku waa sax oo waa xadiid saxiixa nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam xadiidkan waxaa laga wariyay xilli uu ku sugnaa masjidkiisa oo markaasi ay isku dhex qabsadeen qolooyinkii reer Madiina ee Ansaar nabiga iyo saxaabadiisa u gargaaray gaar ahaan labada qabiil ee la kala yiraahdo Aws iyo Qasraj oo markaasi xoogaa qabyaalo ka dhex bilaabatay horeyna uu ahaa qabiil isdila ayuu nabigu sallallahu calayhi wasallam kale xilli wuxuu yiri dacuuha fa innaha mumtina yacni waa qurb ee qabyaalada ka taga marka waxaa weeye shalay iyagoo diinta ka been sheegaya oo iska dhigaya niman culumaha ay dadka waxay dhihi jireen nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri dacuuha fa innaha mumtina marka qabyaaladaha laga fogaado xadiiskaas saxiix weeye runtiina waxa weeye annaga ayaa maanta taas aaminsan oo waxaan leenahay dacuuha fa innaha mumtina qabyaalada ka taga laakiin in argagixisadu diinta ka been sheegaysa waxaa ku cadaynaysa maanta waxa weeye waxay fagaaran la soo istaageen xasan sheekh maxamuud ayaa ku soo duulay beesha murusada wuxuuna doonayaa dhulka helidiid inuu ku wareejiyo hira baashi nimankii halkaas la gashay waxa weeye beeshii murusada ayay abaabulayaan oo waxay leeyihiin murusada ka kaca isdifaac maahiraaba idin qabsan raba dhulkiina difaacda waa wareeg war qabyaaladu korbay qayb yeelatay waxaan leeyahay shacabka deegaanadaas ku sugan hirgeliya xadiidka ah dacuuha fa innaha mumtina xasan sheekh maxamuud waxaan leeyahay maanta isaga hiridiid ah isagaa saddex sagaal ah isagaa murusada ah ma aha hiraab abgaalna maaha maadaama adinka oo argagixisa in la diray xasan ayaaba mursadaha leenoo ka shaqaynaya danta mursade waxa weeye xasan sheekh maxamuud oo argagixisa la diray oo doonaya maanta inuu Caalmuur iyo Galhanaari ka faramarujiyo ayaa aniga iga xaga Cali Maxamuud Raagi oo aan kala tirsano dhowr oday aanna ii ogolayn Galhanaari iyo Caalmuur inaan tago qoorta iga goyni marka waxa weeye isku qabiil maahi ninka maxaa waa argagixisa ka tirsan isku fikir maahi waxba nagama dhexeeyaan waxa weeye shisheeye isaga ah argagixisa ninka ka tirsan ee nagu dul haya
Somali iyo ajaanib aan deegaankan shaqo ku lahayn annagu waxaan leenahay kaas iyo qabyaalada muxuu ay tahay in lagu la diray tawshisheeya kaas shisheeya marka dadka deegaanka waxaan leeyahay qoriyihiina qaata argagixisada qanimeysta hubka ka furta waxa weeye waa la idin jabinaya marka hore insha Allah taala ciidankaas xoog badan 14 kun oo ciidan ayaa caabuur galeerida ku socota iyo deegaanada ee faahay ku hareereysa 14 kun oo ciidanka markay geesaha ka garaacay dusha laga garaacay baabuurta laga gubay ay muxuu ah baadiyaha galaan waxaan rabnaa dadka shacabka reer miyiga ah inay buraashada ka daba biyeystaan qoryahooda qaataan oo markaasi ay ugaarsadaan nimanka argagixisada qof walba qoriga uu soo helo isaga ayaa iska leh weliba waxaan jeclaan lahaa dowladda federaalka iyo dowladda galbeedba in ay abaalmarin ku bixiyaan deegaanka marka la qabto oo magaalooyinka waaweyn marka laga saaro in ninkii nin shabaab soo dila la yiraahdo qorigana adaa iska leh abaalmarin intaas oo ku siinaya taasna waa dhiirigelin insha Allah tacala waxaan jeclaan lahaa in maamulada kala hooseeya ee kan federaalka iyo kan dowladda dowlgalka galbeedba ay muxuu ahaayeen dhaqaale ku bixiyaan si nimankaasi loo ciribtiro dadka reer miyigaana waxaan leeyahay haddii shalay loorka badara ee beertaada ka soo baxa lagula kala goosan jiray maanta waxaaga adaa iska leh adaa iska leh wixii adigu markaasi aad istiraasakay kaa baan baad iska bixi doontaa haddaan si ka kugu waajibina waxaaga adaa iska leh sakeysa kale aan waxaan ognahay wixii beerihiina ka soo go'a in muxuu ahaytay lidi ka qaadan jiray sababtoo ah dhulkan bariga galguduud waa dhul yacni hodan ku ah beeraha oo aad u waxdo gaar ahaan digirta iyo qaraha ayay ka baxaan waxa weeye waxaan maqlay dadka deegaanku ii sheegeen beerta marka ay soo go'do ee jalowga saas looga gurayo inay soo istaagi jireen kafurdub ayna dhihi jireen xoolihii islaamka keena oo weliba iyagu ay intay doonaan ka qaadanaya 10 loora ku baxday wuxuu ku leeyahay 50% yaan leenahay 5 loor nasiib waxaan leeyahay maanta ninka reer miyiga ah ee beertiisaas fashay ee wixii saas ugu abuurtay waxaaga adaa iska leh wixii zaka kugu waajiba oo ilaahay subxaana wa tacaala dirti aad ula baxaysana kan adiga dadku wixiga ee yatiimka ah ama muxuu ahaytay miskiinka ama fuqarada ahad siinaysa maayne qola kaa qaadayso inta kaa farmaroojiso iyado qorya ku gadanaysa ma jiri doonto insha allahu tacaala waxa weeye marka nasriga ugu horeeya dadka heli doonta halkaas waay waxaan kaloon ognahay ninkii muxuu ahaytay 20 riyoodle in muxuu ahaytay inta doona ay ka qaadan jireen riyina adigaa iska leh ariga zaka kuma waajibto ilaa muxuu ahaytay 40 u gaara 40 ilaa u gaara 30 neef shay 20 neef muxuu ahaytay 10 neef rag leh ayaa xoolaha laga dhici jiray waxaan leeyahay zakadii islaamka ee waajibka ahayd ee 4 ka dago laga bixi jiray umbaad wax ka bixi doonto bal si fiican idigisto taas umbaad wax ka dhigi doontaan maahayna wax la idinka xoogayo iyo wax la idinka dhacayo midna ma jira waxa weeye marka dowladnimada kusoo biira nasri bay idin tahay waxaa la idinka rabaa in aad xoogga saartaan sidii aad argagixisada isaga celin lahaydeen sidii muxuu ahaytay argagixisada aad dhulkiina uga xorayn lahaydeen sidii muxuu ahayd aad hubkiina ula soo bixi lahaydeen oo nimankan aad yacni ula jabhadeen lahaydeen sababtoo deegaanka adinkaa yaqaana dhulka ninka garanaya ayaa nimankaas ka adkaan kara waxa weeye geed kasta iyo golo kasta oo ay galaanba waxa weeye inaad ka soo saartaan laydinka rabaa waxaan ka warhaynaa in magaalooyinka muxuu ahaytay goolka galguduud gaar ahaan bariga galguduud dhammaantood dadka degan qoryuhu u diyaarsan yihiin oy doonayaan inay cadowga xilid siibaan marka insha allahu tacaala waxaan leeyahay dowladnimada kusoo dhawaada dowladda federaalka soomaaliyana waxaan leeyahay aad iyo aad xilaha isaga saarto dadka marka cadowga laga xoreeyo sidii yacni muxuu ahaa gargaar loo gaarsiin lahaa sida dawooyinka iyo waxyaabaha aasaasiga ay u baahan yihiin waxaa laga yaabaa argagixisadu ceelasha inay duugtaa laga yaabaa in laygu cadow oo ubadda ka nixmayso waxa weeye inay kaysinka u gooyaan ceelasha matoortaa laga yaaba waxaa laga yaabaa muxuu ahaytay inay meelaha xarumaha dowladda ah gubaan dhibaatooyin badan inay geystaan dhici karta waxaan leeyahay marka waxyaabahaasoo dhan waxaa laga rabaa dowladda federaalka soomaaliya iyo galmudugba in ay xil iska saaraan oo dadka ay soo jiitaan taas ayaa loo baahanya shacabka waxaa saaran dowladda inay soo dhaweeyo sidoo kale dowladda waxaa saaran labada heer ah shacabka in ay soo jiito insha allahu tacaala annaguna waxa weeye ka qurba joog ahaan waan digarab taaganahay deegaanada waan imaan doonaa argagixisada noo diida dhulkeena waan jecelnahay waxa weeye waxaad isku daydaan in aad heshaan deegaan iyo golayaal la soo booqdo oo qurba joogta timaado oy maalgashato oy dhisato si aad adukuna markaasi u dheefsataan waxa weeye horumarka iyo faa'iidooyinka lidinkiin doono insha allahu tacaala marka waxaan leeyahay dhammaan beeraha dhulkooda la haysto adinkaa walaala ah dadinkaa isuxuga argagixisa adinkaa iskaxiga gacmaha isqabsada waa been waxna kama jiraan
ما جرتو يعني بيل بيل كله كدوري كرتاه ما جرتو بيل دقمت بيل ولا ثقب سكرتاه ما جرتو بيل تولد بيل ولا ثقب سكرتاه وعوي يدو تسكن نكرد نفسي هاي أي محو عايتي تاسو دعوي سوق الأوربا أو الصومالية ديجان كده يقول كده حتى نستأصل يا حد أنت برنامج كده كمنا إنت سنكسر قبل جبلية هذا وبلا توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.